kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: magaalada Jabuuti waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarin ah oo lagu guddoonsiinayay arday ka qayb gashay tartanka qur-aanka kariimka ah ee bisha Ramadaan ee lagu qabtay waddanka Jabuuti. Wasiirre ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano, ganacsato iyo qaybaha ururada bulshada dad ka tirsan ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu soo dhoweynayay in xayiraadii dhaqaale laga qaado ganacsadaha caanka Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway iyo London ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay magaalada Muqdisho deeq lacageed ay gaarsiiyeen caruur agoona oo magaaladaasi ku ildaran. Magaalada Burcana waxaa ku yaala kaamaam cooshada ah oo ka samaysan guryo ayaa waxaa lagu soo warramayaa dadkii ku nooli in ay la ildaran yihiin dhibaatooyin nolol xumo. Wariyaal booqday goobtaasi ayaa waxa ay dadkii halkaasi joogay u sheegeen in bishii Ramadaan ay ku soomayeen biyaha cad ee la cabo, waana dadka Soomaaliyeed ee dunida ku nool ay ka codsadeen in la gargaaro. Magaalada Kismaayona waxaa gaaray guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maahir Jaamac Aadan oo dhowaantan saxafiyiin Soomaaliyeed oo ka kala timid gobollada dalka Soomaaliya ay dhowaantan u doorteen inuu guddoomiye noqdo. Waddanka Ciraaqna waxaa lagu soo warramayaa 80 qof inay geeriyootay ilaa 150 kalena ay dhaawacyo soo gaareen kadib markii qof ismidaamiyey oo kaxaynaya gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu gudaha u galay suuq weyn oo ku yaala magaalada Baqdaad, suuqaas oo la sheegay in dadka ay ka dukaameysanayeen ciidda awgeed. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Magaalada Jabuuti waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay arday ka qayb gashay tartanka qur-aanka kariimka ah oo bisha Ramadaan ka dhacay magaalada Jabuuti. Wariyaha iyaga Axmed Cabdikariin ayaa warbixintan inooga soo diray waddanka Jabuuti. Munaasabaddan oo ahayd mid lagu bixinayo abaalgudyo arday ku guuleysatay tartan qur-aanka kariimka ah oo uu soo qabanqaabiyey xisbiga RBB laantiisa xaafadda Sheekh Muuse ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay xogeyaha guud ee xisbiga RBB Ilyaas Muuse Dawaale, ahna wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti, iyo wasiirka arrimaha Islaamka iyo dhaqanka Muumin Xasan Barre, xubna wasiir ah oo ka tirsan golaha xukuumadda, marti sharaf, waalidiin iyo dadweyne kale. Ardayda tartankaasi ka qayb gashay ayaa da'doodu u dhaxaysay 5 jir ilaa 15 jir, sida uu warbaahinta u sheegay xogeyaha guud ee xisbiga RBB Ilyaas Muuse Dawaale. Inta waxaa noor dhacda annaka xilligaasi dhaqdhaqaaq sanadadan dambeba, sida u aragteen aan xisbigu uu uga midaysan yahay mas-uul iyo ilaa iyo lasay ninkii hoosta isagu joogay ee shicibka ahaa. Taasina waxa weeyaan xasuus dhaqankeenii iyo diinteeniya halkanna unugani waxaan ku ognahay kii ugu horreeyay baxay runtii xilliga ay noqoto tartanka qur-aanka kariimka xilliga caruur dhalinyara oo min 6 jir 5 jir ilaa iyo 15 jir ku tartamaysa 2 jis 5 jis 15 jis. Xilligaasi waa dhowr sanadood bisaas ku daba socdaan. Annakana waxay noo tahay sharaf habeen xalay toola ahaydna waxaan ognahay itaamkii maaragtay yatiimkii xaafadda amba agoomihii xaafadda ina xaalay tolayaguna la guddoonsiiyey in wixii ku ciidi lahaayeen ilaahayna wuxuu nagu amaray haddeed intii wax haysa iyo intii iyagu maaragtay dhibaato leh amboolese aan u baahan inta wax haysa inay mar walba isgarbigsadaan ay isgargaaraan. Annaku caawaday waxaan is leenahay tii u mandaba soconaa xisbiyaasheenna amboolese unugyadeenna xisbigeenna ka kooban iyakana waxaan ku dhiirigelinaynaa, way jiraan barkood way bilaabeen, inay sidaa Sheekh Cusmaan iyo komiteegiis hawsha ay ku jiraan inay qabtaan. Halkanna intii kasoo abaabushay ee komiteegu ugu horeeyo madaxu unaga Xasan amba komiteegiis ay ka midaysan yihiin, ilaahay waxaan leenahay ka jasaayd siiyo dadaalkana halkaa kasii wada. Kadibna waxaa goobtaasi amaalgudyo lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha ugu horeeya ka galay tartankaasi qur-aanka.
tartamada noocan ah ayaa ah kuwa inta badan la qabto bisha ramadaan si loo dhiirigeliyo ardayda wax ka barata dugsiyada qur-aanka axmed cabdikariin maxamed universal tv jabuuti wasiiro xildhibaano ganacsato iyo qaybaha ururada bulshada ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu soo dhoweynayay in xayiraadii dhaqaale ee saarneyd laga qaado ganacsadaha caanka ah sheekh axmed nuur cali jimcaale ayaa waxaa la sheegay in munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada muqdisho wariyaha iyaga maxamed cali wehliye ayaa warbixintan inoo soo diray munaasabaddu ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta xayiraadka qaadidii sheekh axmed nuur cali jimcaale dhanka ganacsiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda majmaca culimmada soomaaliyeed ururada bulshada rayadka maamulka gobolka banaadir xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo ganacsato qaybihii kala duwanaa ee madasha ku sugnaa ayaa ku ammaanay dadaalkii ay u galeen sidii xayiraadda looga qaadi lahaa sheekh axmed nuur cali jimcaale dowladaha soomaaliya iyo jabuuti ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii dowladda iyo qaybihii matalaya ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira wuxuu suurogeliyey oon ugu tegay jimciyada aniga sameeyey oo ka shaqaysa waxbarashada caruurtooda maalinta aan u sheegay dareenkiisa aada uu isu beddelay arrinka aan uga sheekeeyey iyo dadkan faamilida ay ka soo jeedaan meeshaasaa lagu ekeey inaa la dhaafsiin maayo laakiinse anaa xildhibaankooda araggaas caruurtaas aada ugu farxay wuxuu suurogeliyey 165 cunug in iskuul basas lagu geeyo inuu u iibiyo jimciyaddaas waxyaaba ugula dardaarmo waxaa ka mid ee laba bas iyo caasi uu iibiyey yuusuf waxaa laga rabaa howl adkaysi howl adag ayaad gacanta la gashay maxay cuuryaamiyeen waay dadkaasi developmentigii iyo horumarkii iyo dadkii soomaaliyeed inay cabsi geliyaan ayay go'aamadaasi keenay runtii oo dadkii wadaadada ahaa ay shaqaysan waayaan oo ay dhib noqotay inay shaqayso marka runtii waa sidhihi lahaa in la dul istaago keliya waa la faraxsan yahay waa sax laakiin dulmigaas in waa laga dhiidhiyey ilaa iyo xad dadka soomaaliyeed waa laga dhiidhiyey munaasabadda xafladdan aan ugu talagalnay waxa ay ahayd dabaaldeg farxadda xayiraadka qaadista dhanka dhaqaalaha sheekh axmed nuur cali jimcaale waxaan ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqaynaa farxaddan qiimaha badan leh waxaan la wadaagaynaa isaga iyo dhammaan reerihiisa iyo shirkadihiisii hore ee barakaat group of companies waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo insha allah tacaala isaga iyo shirkadihiisii iyo ganacsigiisii arrintaas waxaa suuriyey ama meel fiican ummadda u keenay maanta isgaarsiinta meesha casriga meeshaynu ka marayno waa jimcaale iyo shirkadihiisa iyo gruubkii la shaqaynayay markii dhibaatadu ku dhacday ee cadowgu haleelay bikows ganacsade tijaara lacag haysta fikir fiican haysta hadduusan dowlad iyo wax difaaca haysta uusan haysan cid waliba way haweysanaysaa isaga iyo dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisaba sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka wasaaradda beeraha tan kale arrintan maanta waa guul ummadda soomaaliyeed ganacsigeeda siiba dadkii muxuu ah xawaaladaha iyo buluugta iyo ka shaqaynaya guul usoo hoyatay weeye ilaahay baana ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala iyo isbarbartaagkii shacabka soomaaliyeed mid warqad qora iyo mid afka hadlaba waa la is wada barbartaagay ilaahay subxaanahu wa tacaala horay kuwii u socda allah inooga dhigo ku faraxsan tahay sida uu u sheegay ogaasbile wasiirka beeraha sheekh axmed nuur fikraddiisii iyo dadaalkiisii waxaan umalaynaa in dab uu u shiday cid kasta oo soomaaliyeed fikirkii sheekh axmed nuur uu keenay wuxuu ahaa fikir aada u wanaagsan shaqooyin abuuray waxbarasho iyo tababaro iyo shaqooyin badan laga helay dhibaatadii soomaaliya gaartay markii lagu la saaray cunuqbateynta 16 ka hor waxay ahayd mid dadka soomaaliyeed oo dhan meel ay kastoo joogaan dowlad iyo shacabba ay ka hor yimaadeen kana dhiidhiyeen alxamdulilah haddii maanta ay xaqii uu soo daahiray dowladda soomaaliyeed waxay mar kasta garab taagnayd in dulmiga laga qaado sheekh axmed nuur maxamed cali weheliye universal tv magaalada muqdisho
jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Norway iyo UK ayaa waxa la sheegay dad ka soo jeeda in ay gaareen magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ay dadkaasi ka socday jaaliyadaha ay gaarsiiyeen caruur agoon ah sabafal. Wariyaha iyaga Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan noo soo diray. Caruurtan agoonta oo ay tiradooda gaaraysay 100 ayaa jaaliyada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmooyinka Wadajir iyo Dharkinle ee magaalada Muqdisho kuna nool wadamada Ingiriiska iyo Norway waxa ay soo gaarsiiyeen deeq lacageed taasi oo lagu talagalay in caruurta ay ku ciidaan kulana farxaan caruurta kale ee asaagooda. Guddiga loo soo wakiisha deeqdan ayaa caruurta u qaybiyey lacagaha loo soo dhiibay iyadoo intaa kadibna ay hadalo kooban jeediyeen xubno ka mid ah guddiga. Ilaahan ugu mahadcelinaynaa taas, waxaana aada ugu mahadcelinaa dhallinyarada Norway Madiina oo runtii ah dhallinyaro u taagan ka qaybgalka iyo caawinaadda yatiinta iyo hooyada Madiino oo aan ku magacaabi karno Madiina UK oo ah hooyada Madiino mar walbana u taagan abaabulka iyo ka qaybgalka masaakiinta iyo dadka dhiban oo reer Madiino. Alxamdulillaah, Ilaahay wuxuu naga saqiray inay maanta Ilaahay walaalihiinisa xasuustaan. Dadkana waxaan ku boorinaynaa dad kaloo dibadaha ku maqan inay saas oo kale sida Norway Madiina iyo UK Madiina ay ilmaha masaakiinta agoonta u saxuustaan. Insha allahu tacaala waxaan kaloo kusii dirin doonaa dadaalkeena inaan maarata Yurub iyo meelahaas aan wax ka suginay Madiin dhexdeeda xataa inaan commission aan sameyno oo maarata anaga naftigeena aan wax iska arurno. Markay idinka nasiib aa leedihiin kuwa aan idin aqoon ay ciidsiinayo iyagana ilaahay khayr ha ka siiyo dadkii xilkan isu soo abaabulay oo intaan oo qof keenana iyagana ilaahay ha ka jazaayo siiyo kuwii isku soo daray lacagta oo aan ku yidaysiina iyagana allah ka jaasiyo. Ugu dambeyn mid ka mid a hooyooyinka dhalay caruurtaasi ayaa ka mahadnaqday deeqdan la soo gaarsiiyey caruurta agoonta ee u baahnaa gacanta Soomaalida kale ee waxhaysata. Walaalahayna jooga Soomaaliya oo jooga Norway UK abaalmarintooda maxaa tiri heen ilaahayaasaal muraadkooda inuu sallo ayaan ka baryaynaa rabbigayna mabuudka. Walaalayaalo, waxaan idinkaga mahad celinaynaa saad u joogtiin Soomaaliya oo UK waa sheekh Norwayna Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Ururka haweenka Soomaaliyeed ee qaranka ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho iyagoo kaga hadlayay koontada ay leeyihiin dumarka, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay soo dhammaystireen ololihii ay ugu jireen inay helaan koontadaasi. Wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan inoo soo dirtay. Kulankan oo looga hadlayo doorka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsanaa ururada bulshada rayidka. Waxyaabihii dumarkii ka soo qayb galay kulanka ay diiradda ku saareen ka mid ahaa inay helaan doorka siyaasadda ay ku leeyihiin. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabal iyo ururada kale ee haweenka ka jira dalka Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay. Isbeddelka Soomaaliya ka dhalanaya waxaan bilaabi doonaa doorashooyinkii 2019-ka baarlamaanka sare iyo kan hoose. Xukuumadaha iyo dowladda Soomaaliya isku doontaa 50% ayaa haweenku xaq u leeyihiin. Waana xaqiijinaynaa, waana ka shaqaynaynaa ilaa lagu heegaysanayo insha allahu tacaala. Taasaan daaganna kan lagu qasbaysa maqsadooda taas waay naga hadla furo annaga diinta islaamka wax ka soo jeednaana buugga la soo saaray magaciisii aan kitaab qur'aana maaha meeshii galo u arko ayo dhirkaa wax diinta islaamka soo jeed kuma jirto. Gabdhada noo qasbaysa kaloo kala waa wacanay kulluma rasi waxaad wadaataan meesha waxaa ku taalo gabadha si loo habaryo xaq dhaqaale xaq maxaadaraba ee caafimaad iyo xaq magaciis bulshada markay odageedana noosha ilmihii lagu furaaya gabadha ilmihii lagu shaqaysa nasabka waxaa iskuul kaofiyo labadeen iyo labadaas bisbisku kuma jirto ilaahay aan qabsay. Qolimada waxaa leeyahay gabdhuhu wax shareecada islaamka ka baxsan ma doonayaan, laakiin xuquuqdooda ay doonayaan. Guryaha ku jira nida ka dambeeya oo walaalkaa ka dambeeya oo ka qaadashay ka dambeeyana way dhammaatay. Idinkaa guryaha nagu hayn lahaa oo nagu biiri lahaa markaanu baasiid iyo dhuxush yeelayna galaynay ee iskuulada idinkaga saaraynay markaasay ahay taas.
Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan xildhibaanka Marwa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa goobta ka sheegtay inay muhiim tahay haweenka Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda. ololaha haweenka ee dhinaca siyaasadda dalka ayaa ahaa mid ay soo wadeen maalmihii ugu dambeeyay. Han Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho. Magaalada Jigjigana waxaa lagu qabtay munaasabad arday ay jaamacada kaga qalin jibinayeen iyadoo ay ka qayb galeen dad aad u fara badan. Waxaana munaasabaddaasi ay ka dhacday magaalada Jigjiga. Wariyahayaga Maxamed Axmed ayaa warbixintan inoo soo diray. dufcaddan iyo toddobaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan qaybta fiidkii ee sannadda 2008 oo tiradoodu dhan tahay 336 arday ayaa ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga. Ardaydan ayaa qaadanaysa shahaadada digriiga koowaad. Munaasabadda qalinjabinta dufcadda toddobaad ee ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Jigjiga ee xilliga fiidkii oo ka dhacday gudaha jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mowlid Hayr sana iyo madaxweyne ku-xigeenada jaamacadda Jigjiga. Ardaydan ayaa ka qalinjabinaysa waxaa kala duwan ee jaamacadda Jigjiga, waxaana munaasabadan qalinjabinta ardayda lagu furay heesta calanka dalka. madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mowlid Hayr Xasan oo ka hadlay munaasabaddan ayaa qalinjabiyayaasha ugu hambalyeeyey qalinjabintooda oo kulana dardaarmay inay si hagar la-aan ah ugu adeegaan bulshadooda cilmiga ay soo barteen. labada madaxweyne ku-xigeen ee jaamacadda, marti sharafta kale, guddi waalidiinta, ardayda maanta qalinjabinaysa iyo dhammaanba xafladda sharafta badan cidii lagu marti qaaday, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo marti sharaftii halkan lagu marti qaaday. idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in qalinjabinta ardaydan ay ku soo beegantay xilli deegaanku horumar la xaadle ku tallaabsaday, uuna nasiibku ku simay inay ku qalinjabiyaan jawi degan. idinka aad iyo aad baad u nasiib badantihiin, waxaad ku nasiib badantihiin jawi siyaasadeed oo degan, horumar deegaanka dhinac walbale oo ka jaan qaaday. mega projects baan galay hadda, kuwa erar iyo meelahan laga wado ama meelaha biyogelinta magaala ilaa iyo degmo ilaa degma loo kala jiidayo ma qiyaasi kartid. waxaan maanta mudannay in tusaalayaashii xumaa ee awalla inoo soo qaadan jiray fagaarayaasha waaweyn ee dalka Itoobiya la ysku qiimeynayo shaqooyinka lagu qiimeynayo, tusaalayaashii xumxumaa ee laynoo soo qaadanayay, in maanta tusaalayaasha fiifiican laynoo soo qaato. maalkilada iyo hadhiga maamusha markii lagu daro in innaga tamookaro ama waayo aragnimo laynoo soo doonta ayaynu maraynaa. xaalad ilaahay lagu maadiyo wey. dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga mudane Saciid Maxamed oo munaasabaddaasi ka hadlay ayaa sheegay in ardaydani qalinjabisay ay yihiin kuwo kaalin buuxda ka qaadanaya horumarka dalka iyo deegaanka, hirgelin doonana qorshayaasha iyo jihooyinka lagu hagayo dalka islamarkaana lagu dhimayo saboolnimada. waxaana intaasi kadib ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashada la guddoonsiiyey abaalmarno iyo shahaado sharafyo. waxaanu gabagabadii munaasabaddan inana waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay ardaydani ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga. mahadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba waxaa iska leh allaah subxaanahu watacaala ee nagu simay inaan maanta ku guulaysanno, islamarkaana aan qalinjabinno oon si nabad ah, farxad leh, oo ay ku dheehan tahay barwaaqii raynrayn inaan u qalinjabinno allaah aabooddo leh ee naa suura geliyey ayaannu ku mahad celinnaa marka koowaad. marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka dambaysay ama gacan ku lahayd ama abaabushay
isla markaana aas aastay in halkan jaamacad laga aas aaso laga taago isla markaana ay ummadda halkan degan ay ka faa'iideysato fursada cid kasta oo gacan ka geysatay ayaan marka labaadna u mahadcelinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay waqtigan aan in muddo aan sugay aan soo gaaray, taana waxaan aad ugu mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa ta'ala inoo ogolaaday dhammaan inaan maanta soo gaarno annagoo nabada, dalkeenna nabada iyo dhammaan waalidkeenna. Halkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidkii Hiil iyo Hoo ila garab taagnaa muddada 4 sano oo waxbarashada soo waday. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa walaashayda qaaliga mar waliba Hiil iyo Hoo iyadana sidoo kale ila garab taagneed Luul Yuusuf. Maanta run ahaantii dareenkayga shucuubtay lama soo koobi karo. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan qalinjibiyaasha jaamacadda Jigjiga. Waxaan ka qalinjibiyaa department wife. Maasha Allah, farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Alxamdulillah, waa farxad aan aad u sugaynay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baan ugu faraxsanahay qalinjibintayda. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadda maanta taaganahay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan halkan farxad ila qaybsanayaa waalidkayga Nudiriya hambalyo iyo dhammaan ardayda ila qaybqabshay. Maanta waxa mahadda koobaad waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ay soo gaarsiiyey maanta heerkan aan taaganahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa labadeedii waalid iyo dhammiyo walaalahay. Sidoo kale maanta fursada qaaliga waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto oon salaamayaa labadeedii waalid walaalahay, khaasatan walaalkii Faisal iyo dhammaan walaalahay. Jaamacadda Jigjiga oo la aasaasay sanadii 2007 ayaa waxaa wax ka baratay waqti xaadirkan arday kor u dhaafaysa 20,000 oo arday, iyadoo jaamacaddu laamo kala duwan ay ku leedahay qaar ka mid ah gobollada deegaanka. Maantana magaalada Kismaayo waxaa gaaray guddoomiyaha ururka saxufiyiinta qaranka ee Nusoj, Maahir Jaamac Aadan. Waxaana lagu soo warramayaa in si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyey. Guddoomiyahaasi ayaa dhowaanta lagu doortay magaalada Muqdisho kadib markii dad ka socday saxafiyiinta Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada Soomaaliya ay dhowaantan ugu doorteen inuu guddoomiyo ururka saxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nusoj. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan inoo soo diray. Guddoomiyaha ururka saxufiyiinta qaranka ee Nusoj ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo. Maahir Jaamac Aadan ayaa sheegay imaatinkiisa magaalada Kismaayo in macno weyn ay ugu fadhido, wuxuuna sheegay in socdaalla badan uu ku mari doono gobollada dalka ee kala duwan. Saxufiyiintii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo guddoomiyaha ayaa halkaasi ka hadlay ayagoo si weyn u soo dhaweeyey, waxayna sheegeen in ay la yeelan doonaan kulamo dheeraada islamarkaana la turxaan bixin doono waxyaabaha laga tabanayo. Waxaa farxad inoo ah inuu maanta soo gaaro magaalada Kismaayo guddoomiyaha ururka saxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nusoj, Maahir. Runtii waa aad arrin farxad u ah. Waxaana soo dhaweeyey dhammaan saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taa waxay muujinaysaa in ururka saxufiyiinta qaranka Soomaaliya ay hadda la yagleelay ee hool dardar leh ay wadaan. Runtii Maahir, waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow Kismaayo, kusoo dhowow Jubbaland. Waxaana gacmo furan kugu soo dhaweynaya dhammaan saxafiyiintii gobolka iyagoo aan u kala harin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan in soo dhaweynayaa dhammaan saxafiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo. Anigoo ku hadlayo afka saxafiyiinta gobolka Gedo, waxaan aad ugu faraxsannahay in uu maanta inu soo gaaro guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Nusoj. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Maahir Jaamac Aadan ayaa sheegay in kulamo ballaaran uu la yeelan doono saxafiyiinta ka howlgala gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, isagoo sheegay sidoo kale in socdaal uu ku mari doono magaalooyinka dhuusama, Reeb Garowe, Gaalkacyo iyo magaalooyin badan oo ka tirsan dalka. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa, waana sharaf iyo runtii ammaan gaar ah oo aan idin hayo. Marka xigta, waxaan bilaabay socdaal runtii aan ugu talagalay inaan ku maro hadduu Ilaahay yidhaahdo dhul badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, sida magaalada Kismaayo markaan ka ambabaxo Baydhabo ilaa Dhuusamareeb ilaa Garowe, oo aan jeclahay magaalo walba oo media iyo wariyaal ay ka howlgalayaan inaan isaragno. Airportka hadda soo dhaweyntu waan idinku kadiyey, waan dareemayaa oo maydan u diyaar garoobin inaad soo dhaweysaan. Bixitaankaygana kadis buu ahaa, waxaana keenay daruufo jiray. Daruufahaas oo qaarkood ay ahaayeen kuwa waqti badan oo horey aan tabna inaan qabanno, laakiin aynu ka dibdacnay. Hadda aynu qaban doonno hadduu Ilaahay iraado. Kulankan ka ballaaran baan isugu imaan doonaa gudaha Kismaayo intaan joogo, hadduu Ilaahay iraado. Muddo kooban baan joogayaa,
walatashi dheer baan qaadan doonaa, dood baan yeelan doonaa, runta ayaan indhaha isu saari doonaa, waana isu cudur daari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana ku sharfan tihiin mar kale, waana mahadsan tihiin wixii hadal noo haray hadduu Ilaahay yiraahdo, si gaar ah ayaan u wadaagi doonaa. Mahadsan idiin. Mascuud Cabdullaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo. Siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad ka tirsan qaybaha ururada bulshada ayaa maanta si diiran magaalada Muqdisho ugu soo dhaweeyay mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka tirsan 135 oday ee loo xushay in ay matalaan bulshada Soomaaliyeed. Ayaa la sheegay in dhammaantood dadkaasi ay Muqdisho ku soo dhaweeyeen. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Weeliye ayaa warbixinta inoo soo diray. kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynaya Wawar Maxamed Dowar Axmed oo ka mid a 135 salaadiinta soo xuli doonta xildhibaanada cusub ee ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay kulankaasi siyaasiyiin, aqoonyahanno, waxgarad, dhallinyaro iyo haween. Intaasi kadib ayaa waxaa madasha hadal ka jeediyey Dictor Xabeeb oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulanka iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Khaliif Cabdi Cumar. Yaa wabarka markuu Baydhabo aaday garab istaagay, yaa wabarka markuu aaday Jowhar yaa garab istaagay. Xisaab baa jiraysa CV Leymow, Leymow CV, Leymow CV. Shirkan waxaan kaloo ku taagaynaynaa madasha wadatashiga heer qaran ee lagu qabtay Baydhabo, go'aannadii ka soo baxay oo saxiixayaasha uu ka mid ahaa ragii la shaaciyey wabarkeenna qiimaha badan Wabar Maxamed Wabar Axmed Buurad. Sida aan wadno wada ognahay, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan soo jireen ah, dhaqankaasoo u dhigma u dhisan hab ku dhow ama la mid ah qaab dhismeedka dowliga. Waxa ay ka mid tahay qabaailada Soomaaliyeed ee leh dhaqan aada u faxweyn. Beeshu waxay ka mid tahay qabaailadii gumaysta diidka ahaa, isla markaasna dagaal adag la galay sida Talyaaniga oo ahaa gumaystihii koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii dhallinyaradii iyo haweenkii goobta ku sugnaa. Dantihiin waxaan idinka codsanayaa isku duubna in la muujiyo. Haddaanan la isku duubnaan, waxaan qabsan karna iyo meel aan ka bixi karno ma jirto. Ee dadka dibadda joogan waxaan ugu farayaa in ay soo taageeraan wabarkooda, inay soo taageeraan beeshooda. Qayb galno xafladdan weyn ee qiimaha badan ee kulansatay dhinacyo kala duwan. Sidoo kale maanta waxaa aan u joognaa madasha wadatashiga beesha, taasoo aan gacan weyn ku siinayno yacni wabarkeenna, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi. Ugu dambeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi. Nin waliba oo siyaasaddaas galo inteenaan haddaan nidhaahno ma aragtay war adaa hoggaanoo ahe maanta wax wanaagsan aan ka helna haddaan nidhaahno sida saxda ah. Annagana uun anfaca Soomaalina waa anfacaya, wax wanaagsan uuna keenaya. Walaalayaal, waan isku duceyno, aan isku tanaasulno, isqaqabsi ma fiicno in la isku tanaasulaa wanaagsan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho. Dhanka kalena magaalada Burco, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dahabshiil waxay deeq lacageed ay gaarsiiyeen caruur agoona oo ku dhibaataysan magaalada Burco. Wariyaha iyaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warbixinta inoo soo diray. Madaxa xawaaladda dahabshiil ee gobolka Togdheer, Axmed Aadan Ibraahin iyo Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan oo ka mid a saraakiisha sare ee shirkadda dahabshiil Group ayaa deeq lacageed oo dhan $2,000 Maraykanka ku wareejiyey mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee uurtaagan ee waqooyiga bariga magaalada Burco, taasoo ay ku wareejiyeen maamulaha xaruntaasi Foosiye Cabdillaahi Jannaale. waxaana si wada jira ula hadlay warbaahinta mas-uuliyiinta ka socotay shirkadda dahabshiil Axmed Aadan iyo Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan iyo madaxa xarunta agoomaha Marwo Foosiye Cabdillaahi Jannaale oo ka mahad celisay deeqdaasi. Waxaa ugu talagalay lacagta tan inay ku iidaan oo ay caruurteenna la farxaan oo ayna dareemin inay ka duwan yihiin
وأنا أبلا أنت دريمين أو هو يلا أنت دريمين أو إلا أنت دريمين والله جاي يا وين أنا بهدوء تقولين يا هدي الله جاب حوار بلان كبا تقعن كلو كسر رئيسا ما ترتو قعنت إلهي مو يعني مركا ومضى إسلام كأو حن وجب باقينا إن أي عرور طاير ير أقوماء أن حريستان مركا سا إلهي إنه حريسنا يا إمك أقوم أشيء إنه إنه أبل جدان يجو إنه أبل جدان أقوم أشيء إنه إلهي بين أبل كذا بينا فوسيا عبد الله يو دتك كله الله شقينا يا عادي عادي عاد نقوم حن قيا إلهي با إنك أحسن مرينا إنك أبال مرينا يا مركا وقول رسانك وقول الله يمك عد هبشيل جروب جارهان حوالا ده هبشيل برعوق بالكتقدر ويا وروح عادي عاد ونعكسن إن بين آدم كونوا سكان قبته كودة تلاسان قان قبته وهو حكينا ودنيا دقف كونوا نقد قف ودنيا هل تمستقبل كمرك القرآن كوني وحويا يجاي نقد ولا قارئ ولا تذكر حق قبته كودة تلاسان تأكلية أقوم وحويا وحيلها صلاقات كل لقب حياة مسكين هو نمبر ون وحن كانوا هل كان كحصي قبلها قربتشوج قبل كتقدر أو أي كم التهاي تلاقي له الدقة محمد دفيس إن تلاقي له فادمة آدم أرجو بهذا كإنجليزكا إن كرا أول يراها يدنا سعاد عبد الرحمن علي أرضا ويدنا دجان ودنك عربتا ويجون حلوين إسكا سهر مركزتا وأن إيد كلي يكون كابنا إنه مركزتا يسوع عويان حرد أقامها هنا وحريد كعصنا إن هذا مانتين هدي ذهب شيل جروب تهاي إيه هدي أي تاجر عصت تدابا وحنا إنه هيسن مساجد مليار بانو هيسنا أو نقدس مساجد مساجد أن أدوينين إنت أنا إنا نجع عوسان niman kan waa weyn hablaha meel ay wax ku akhristaan ama ku tukadaan bay doonayaan oo ay kaga dhaxbaxaan caruuraha yaryar caruurta yar baan ugu farabadan marka bar intaan caawinteeda aynu ka dadaalo magaca ururka barwaaqo hablaha reer togdheer niya maamulka urtihaagin xaruntan agoomaha marka waxaan halkan ku gudoonsiinaynaa insha Allah lacag aan ugu talagalay inay ku ciidan oo dhan $500 ku wareejinayo maamulka xaruntan agoomaha ayaa lagu xanaaneeyaa dhalaanka agoomaha iyo caruurta danyarta ay aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka waxbarashada waxaana hirgeliyay oday Cali oo ah shakhsi muslima oo dhashay dalka Norway sida darteed ayaa lagu qoray magaca xarunta uur taagan oo ah eray Norwegia xaruntan ayaa lahayn masjid ay ku cibaadeystaan dhalaankaasi waxaana u baahan tahay in dadka muxsiniinta ay ka taageeraan hirgelinta masjidka iyo goobo kale way wax ku akhristaan caruurtaasi Cali Daahir Maxamed Boos TV Caalamiga Universal Burco Isla magaalada Burcana waxaa ku yaala kaamam cooshash ka sameysan oo dadii ay ku nool yihiin waxana la sheegay dadkaasi inay duruufo adag iyo dhibaatooyin ay haystaan wariyasha ayaa waxa ay booqdeen kaamamkaasi waxana ay halkaas ku soo arkay dhibaatooyinka ka jira dadkii halka ay ugu tageen waxa ay ugu sheegeen in ay muddadii ay soo mayeen ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay biyaha oo kaliya ay ku soo mayeen waana dadka Soomaaliyeed ee dunida ku nool ay ka codsadeen in gargaar la soo gaaro wariyahayaga barwaaqadan ayaa warbixintan burcay nooga soo dirtay kadib markii ay waayeen hooy ka celiya dhaxanta dabaysha goobo waxbarasho caafimaad iyo sidoo kale raashin ay quutaan dadka barakacayaasha ay ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxaa soo wajahay duruufo adag oo gundhiga nolosha iyadoona lagu guda jiro dabayaaqadii bishii barakeysnayd ee Ramadaan haddaba telefishinka caalamiga ah Universal TV oo u taagan tabinta baahiyaha ay tabayaan bulshada Soomaalidu oo u kuurgalay xaaladda nolosha ee dadkaasi ayaa waxaan halkaasii kula kulmay gudoomiyaha dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Burco Ibrahim Soomo Ibrahim iyo qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee degan xaafadaasi waxaanay baaq u direen ummada muslimiinta meel kasto ay joogaan inay la soo gaaraan gargaar bilaadantinimo degdeg ah oo meeshaan aad degnaay mana huwin ma haysano mana raashin ma haysano soonkan naftiis mana wax ka afurno wax ku soomno ma haysano soonka manaha gabagabadiga hadda taaganahay inii manaha raashin iyo manaha dadka manaha federe wax kasta baahsanahay dadka muslimiinta ilaahay baa gargaar reenoo gargaaran dowladda dadka muslimiinta dalkii dibadda joogan baa codsanayna inii huwin ninisyo manaha dadka muslimiinta manaha na taakulaano manaha ilaahay waa ku roonya maaragteed oo na gaabilaan baa aad iyo aad u doonayna dad masaakiin ee meel degano heer koofur baa kuwan hashiisano dadka muslimiinka manaha dadka dibadda wada joogana manaha dadka muslimiinta wax ka doonayna anii manaha dadka muslimiinta gargaar degdeg ah manaha na nisyo ya doonayna
sidaas ba annagu waxaan ka cabsanaynaa dowladda Soomaaliland dibad iyo gudaha in nala caawiyo. Wax alla waxaan haysano ma leh, guryo ma haysano, raashin ma haysano, waxbarasho ma haysano. Ummadda muslimiinta waa inaan si degdeg ah loola soo caawiyaa. Wax alla waxaan haysano ma leh, waxaan ku iidno ma haysano. Ummadda Soomaaliland saan u soo qaxnay iyagaan wax joognaa. Hoy aan ku hooyana ma haysano. Waxaan ku yidhi soonka wax lagu sooma ma haysano. Maalmaha qaarkood soonka biyo cad baa lagu soomaa, biyo cad baa lagu soomaa. Waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliland dalkooda aan joogno waxaan doonaynaa inay na caawiyaan. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, Universal TV, magaalada Burco. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan, dad ka mid a ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo dadkaasi kulankooda ku taageerayay Ugaas Xasan oo ka mid ah ugaasyada gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Sakariye Maxamuud Timcade ayaa magaalada Muqdisho warkan nooga soo diray. Kulankan maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho, mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa lagu taageerayay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiin, dhalinyarada kasoo jeeda beeshaasi. Qaar ka mid a nabadoonnadii kulanka kasoo qayb gala ayaa ka hadlay ulajeedka maanta ay ugu qabteen kulankoodii magaalada Muqdisho. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Rafaa, Ugaas Guuleed la isugu imaanaa taageeradiisa ayaan aad ugu faraxsanahay, aadan ugu faraxsanahay. Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, magac laga maskiin maaha. Waxaana ku raacaynaa gobolka Hiiraan dhaqankiisi iyo bulshadiisi dhammaan waxay ka soo horjeesteen. Waxaa meeshaas ka soo baxay afartaas oday oo ka soo baxday meeshaas. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble waa ugaaskii labaatanaad, Ugaas Ciise Weehaan labaatankii ugaaskii ka ahay waaye. Ugu dambeyn waxaa war saxaafadeed ka soo baxay warbaahinta u akhriyay Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay kulanka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay og yihiin in Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif uu yahay ugaaska beesha xawa, sidaa darteedna ay wada hadal ula yeesheen dhammaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, madaxda xafiisada Soomaaliya ee UNSOM, IGAD iyo AU. Saddex, waxaan u aragnaa liiska 135 oday ee ka soo baxday baydhaba mid aysan aqbali karin waxaa in la tilmaamo mudan in dhaqan ahaan magaca ugaas aan loogu yeeri karin shaqhsi aan ahayn ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Waddanka Ciraaq ayaa waxaa lagu soo waramayaa qaraxyo xoog leh inay ka dhaceen, iyadoo lagu soo waramayo 80 qof inay geeriyoodeen, ilaa iyo 150 kale ay soo gaareen dhaawacyo xoog badan. Waxaa lagu soo waramayaa qaraxyadaasi inay ka dambeeyey kadib markii qof ismiidaaminaya oo soo xirtay suunka qarxa, islamarkaana kaxeeyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, inuu habeenkii xalay ahaa gudaha u galay suuqa weyn oo ku yaalla magaalada la yiraahdo Karaada ee waddanka Ciraaq. Qofka ismiidaamiya ayaa waxaa la sheegay inuu doonayay inuu galaafto nolosha dadka halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay in suuqaasi bartamihiisa in uu gaarigii uu waday uu ku qarxiyey. Waxaa la sheegay halkaasi inay ku yaaleen maqaayado waaweyn oo dadku ay ka cunteynayeen, dukaamo waxyaabaha kala duwan lagu iibsado, dharka iyo dadku waxay xirtaan. Qaraxaasi ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli dadku ay caruurtooda u kaxeeyeen suuqaasi, islamarkaana ay doonayeen inay u iibiyaan dharka ciidda. Waxaana la sheegay dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintaba inay u badan yihiin caruur iyo dumar halkaasi ka dukaameysanayay. Qaraxaas ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey sida ay internetka ay soo dhigeen kooxda Islamic State. Waxaana la sheegay in ay kaashanayeen koox islaamiyiina oo ah kooxda sunnada, islamarkaana la sheegay inay yihiin kuwa sunniyiina oo mayaladaga.
qarax kale ayaa waxaa la sheegay isna inuu ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Baqdaad, waxaana la sheegay halkaasi inay ku badan yihiin dadka shiicada ah, waxaana halkaasi ku dhintay dad kale iyo dad kaloo fara badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Arrinta qaraxaasina waxay kusoo beegatay toddobaad kadib xilli ciidamada ammaanka ee waddanka Ciraaq ay ku guulaysteen inay mar kale qabsadaan magaalada Faluuja ee waddanka Ciraaq. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawl Daahir Nabadiino.